بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الكسر دوادا برامج قاهرة وكسر بسن كل دود علمية وايسوق مقابسي هي أدى أفسهم يكشف غير سعر ما وحبر الشذا يوليبا أورك وين كقرن كصوماليات أي وحالو قبتي مجال هذا مقدش وعاصمة دا صوماليا كل كا يا وح كسر قريب جلي مدنيا كتير سن برلمان كصوماليا يوليبا مسؤولين كسر أدى وزارة دا وحبر الشذا الدولة دا صوماليا iyo waliba haweenka kala yimiday degmooyinka gobolka Banaadir. Kulanka ayaa intuu socday waxaa la isku dhaafsaday fikrado kala duwan oo ku saabsanaa sida loo horumarin karo waxbarashada haweenka Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa munaasabad ka hadlay Batoole Shii Axmed, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxa ayna sheegtay in loo baahan yahay in haweenka doorkii waxbarashada ay ku lahaayeen in dib loo soo celiyo, isla markaana haweenka Soomaaliyeed loo baahan yahay in loo furo iskuulo ay wax ku bartaan. Gabdhihii guddiga qaranka ee ka howlgalaya xarunta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, qaar ka socda ururada bulshada oo kale, dhammaan waxay isugu yimaadeen arrin aad iyo aad muhiim u ah. Laakiin intaan arrintaa u gudagelin, waxaan jeclahay inaan idinku salaamo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkuna soo dhaweeya gurigiinna haweenka. Sidoo kale bahda saxaafadda oo iyaduna had iyo jeer nagala qayb qaadata arrimaha wacyigelinta bulshada. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in Ilaahay nagu simay maanta markii qaranka Soomaaliyeed burburay oo muddo dheer uu burbursanaa kadib, in aan u istaagno oo aan gacan ka geysanno howlaha la xiriira dib u dhaca ku dhacay waxbarashada, gaar ahaan haweenka. Waxaan rabaa inaan mahadcelin u soo jeediyo hay-adda barnaamijkan isku soo duba riday oo la yidhaahdo Education for All Soomaaliya, iyadoo la kaashanaysa hay-adaha kale oo caalami ah. Inaan uga mahadceliyo barnaamijkan ay noo keeneen, annaguna inaan u istaagno maadaama waxa loo halgamaya ay tahay qadiyadda waxbarasho ee gabdhaha Soomaaliyeed. Ma jecli inaan hadalka ku fogaado, sababtoo ah ajenda aan ka hadlayno ayaa saldhiggiisu waxa uu yahay inaan ka tala bixino caqabadaha hor istaagay waxbarashada gabdhaha ama waxbarashada haweenka. Waa wax noo yaalla maanta oo dhanna waqti ayaan isla qaadan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana lafaguri doonaa arrintaas, waxaanan rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan talooyin wax ku oola oo wax ka tara dhibaatooyinkaas, sida xal loogu heli lahaa oo ay dawladdu ku hawlgasho oo ururada bulshadu ay ku hawlgalaan ururka haweenka qaranka ama haweenka Soomaaliyeedna ay hubiyaan in waxaas ay noqdeen sidii loogu talagalay, kuwa u fulay iyo inaysan noqonin. Waxaan ognahay dhammaantan inay tahay waxbarashadu iftiin ugu baahan yahay qof kasta maalintuu dhasho ilaa inta uu ka dhimanayo. Waxaa loo baahan yahay marka, maadaama ay dib u dhac weyn dhinaca waxbarashada uu naga gaaray, culayska waxbarasho la'aaneedna uu sii badan yahay dhinaca gabdhaha, oo duruufta waddanka iyo dagaaladii sokeeye iyo barakacu ay keeneen in maanta aan u istaagno oo aan arrintaas ay noqoto arrin aan jebinno gidaarka lagu ooday ama isbaarada u taalla ama caqabadda taalla ay noqoto waxaan ka tallaabsanno. Taladii looga bixi lahaa iyo tusaalihii looga bixi lahaa iyo fulintii looga bixi lahaa iyo ciddi fulin lahayd iyo sida aan isugu tegi lahayn intaba ayaan loo baahay inaan maanta mataqaana aan la fagurno oo aan noqonno dad iyagu iska qaada dhibaatada. Laana adduunyada annaga waxaan soo marnay marxalado kala duwan. Dalka Soomaaliya isticmaalka wixii ka dambeeyey, dowlado kala duwan ayaa maamulka hayay, waxay waxbarashadu ahayd tiir muhiim ah. Gabdhaha Soomaaliyeedna caqabadu way jirtay, iyadoo noloshu ay caadi tahay, laakiin waayihii ku dambeeyey waxbarashada fursado badan ayaa Soomaalidu heshay. Waxbarashadu waxay noqotay mid qasab ah oo ilmaha lagu qasbo waalidkuna waxbarashada geeyo, hadduu geyn waayana uu ku mutaysta ciqaab. Arrimahaas waxay dhiirigelin jirtay inay gabdhuhu helaan fursado, yaysan helin boqolkiiba boqol, laakiin nasiib wanaag qaar badan ay soo baxaan oo waxbarashada ilaa heer jaamacadeed ka soo gudbay. Waxbarashada marka caqabadaheedu aad u fara badan yihiin xilligan aan burbursannahay. Waxaana loo baahan yahay Soomaalida xukumaha maada saca ninka iska leh, hadduu kicin waayo magaciis waa makace, waxa jiifa oo dhibaatadu haysato waa gabdhaha Soomaaliyeed.
هدي قبل الصومالي ده يستعجل إن دبعتوا أصي وح كحليان وحل اسميسا هدي لكن أنا وانستعجل وينه أما أنجر وينه الدور كأن كل أنا أما أنجر وينه ميمد له بهاي إن وح برشرة ما تقعنا كجلنا وحين نقرأيسا إن ماشي للربع أنجر وينه وأساجنا كارم دوميها دقمة ورطة نبضة قبل كبنادر دقة عبد القادر أحمد ودين إذا كهذا الشيء كلن كدوت علميات كا أيها الشيخ إن هؤلاء الصوماليين لو بعيا إن أي مذوبان إسلام ركانا وحبرشدون أي كده دلنا سي أي نقضان مستقبل قدوميا أورك هؤلاء كقبل كبنادر جواهر بارقبة يا دين إذا الشيخ إن لو لا تكن سنواني كسو قدوميا وضد كان الصوماليا بربرك وكجري إن هؤلاء إسن هل وحبرش كفلا لون بعيا دولة إن أي سو جسات السدي هؤلاء الصوماليين أيه اللي هيان وحبرش كفلنا كارو سكولا دي واي هراء محمد سياد بري الله من حليستو حيل هانجرين دلك سوها القمة مقعيدو حد وقال بدل اسكول كستو حافو قران النور الحمسة الهبل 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 وسارد وحبر الشرع وحي أبودي ويس اسكولا دي سوجرين كإنه مقعيدو دي هرتو سوحي دي سوالا غربا ميثل كوادوا صوتو صومالي تاريخ يبه تاريخ اسكولا دي وحالو كبري جيري دلك هالقمة أحمد قريسين محمد عبد الله حسن حد عيالك وحالو برا iskool yaman ku yaal imid suuudi ku yaal magaciisa la qoraa aaway wasaaradda barashada haday jirto iskooladii guriga laga dhigtay qarkood waa la degan yahay degmooyinka inta badan waa laga saaray hadda ee gacanta dawladda lagu hayaa ama degmooyinka haya barbaati waa waxa lagu dhigtaa lacag ee buugaag wasaaradda waxbarashada Soomaali ee taariikhdeena ku qoran ee waxa ahayn ku qoran iskooladii ma yaaliin ninkasta asa manhaj tago wuxuu soo sameystaa buugaag hooyo toban cunug dhashay tobankeeda cunug ay ku dhiganayaan in $200 oo yaanyo gado ma dhici kartaa marka horta waxaan rabnaa wasaaradda marka hore gabdhaha waxa bartaan amiyay barani gabdhaha baarlamaanka gabdhaha ugu jira ayaa la rabaa ilaa heer degmeento isku xiraan gabdhaha waxbarashadooda inay ka fikiraan anaga wasaaradda waxaan ka rabnaa dadkii soo jireenka magacyadooda iyo iskoolada lagu soo celiyo taariikhdii soomaalidana ardayda la baro waa maasad agaasimaha hay'adna soo qaban qaabisay dowlad cilmiyeedkan aadan maxamed aadan oo dhinaca saadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay wasaaradaha dalka in ay fursado waxbarasho ay siiyaan haweenka Soomaaliyeed kadib ahmiyada ee kulankan halkan isugu nimid waxa weeyaan sidii aan uga hadli lahayn barashada gabdhaha sidii kor loo qaad lahaa loona yareyn lahaa caqabadaha hortaagan waxaan aan u codsanay inay nala shaqeeyaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxa weeye in ay ayagu taagan yihiin hadafkoodii koobaad uu yahay gabdhaha Soomaaliyeed sidii waxbarashadoodii iyo horumarkoodii kor loo qaadi lahaa sidaas aan u jecleysan iyaguna inay nagala shaqeeyaan arrimahan muddo ayaan la soconay oo la hadlaynay oo programkan aan soo diyaarinay iyaguna waa kaga mahadcelinayna aad iyo aad barnaamijkan waxaa gacan weyn ka geystay oo maalgeliyay hay'adda Global Campaign for Education oo fadhigeedu yahay dalka South Africa hay'addaas waxay u ololeysaa waxbarasho loo dhan yahay wiil iyo gabar anaguna iyagaa fikirka lahaa aan micnaha dalkeena wax ugu qabanno iyagaa markii hore 2006 nala soo xiriiray inaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxbarashada jecel iskoolariska ah waxbartay iyo macalimiinta iyo wasaaradda waxbarashada dhammaan ururka ururada civil society-ga in aan mar midowno sunimaano ka wada hadalno aayaha dhalankeena Soomaaliyeed waxbarashadooda run ahaantii dal markii uu burburo waxyaabaha ugu horeey ee lagu caawin karo garabkan loogu istaago inuu dib isu soo hantana lagu dadaalo waxa koob ka ah waxbarashada marka sidaa darteeda ayaa ahmiyad qaas ah u siinay inaga waxbarashada dalka inaan dib aan ka shaqeyn sidii dib loogu soo qaadi lahaa waxaa si gaar ah xoog u saareynaa waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed sidii wax u baran lahaayeen looga saari lahaa dhibaatada jahliga faqriga loo saari lahaa iftiin horumar mustaqbal wanaagsan marka idinkuna barnaamijkan inaad aara fara badan aad soo jeedisaan
farsamadii caqabadaha looga hortegi lahaa aad noo sheegtaan aqoonta idinka idinku jirta wadahadalkan waxaa laga rabaa inuu kasoo baxo miradhal oo kasoo baxo waxyaaba muhiim ah la taaban kara sida recommendation tala soo jeedin aad u soo tala jeedinsaan baxda waxbarashada ee kale iyo dadka soomaaliyeed ururada xuquuqda aadanaha ururada civil society-ga bulshada rayidka wasaaradda waxbarashada soomaaliyeed wasaaradda haweenka talooyin aad u soo jeedinaysaan recommendations ayaa idinka codsanaynaa inaad soo saartaan iyo amaba baaq ku saabsan sidii gabdhaha soomaaliyeed waxbarashadooda kor loogu qaadi lahaa horumarkooda looga shaqeyn lahaa maanta dhinaca diiniin markaan eegno waad ogtihiin gabadha muslimada ah inay muhiim u tahay waxbarashada iyo horumarkeeda xuquuqdana marka la fiirinayay yaa xaq igu leh markii la yiray inuu nebiga calayhi salaam uu ku jawaabay hooyada yaa labaado xaq igu leh hooyada yaa saddexaado xaq igu leh hooyada waad dareemaysaa marka haddii aad marka gabar aad waxbartid mustaqbalka dalka oo dhan ayaa waxbartay gurigeeda ayaad ifisay iftiin u samaysay marka walaalayaal wada hadalku aad ku dheereeyey ahmiyadda halkaan isugu nimaanay waa in aan tala soo jeedin siinaa oo aan siinaa xildhibaanada maryana macali insaaq oo ka mid ah madaxweynayaasha baarlamaanka soomaaliya ee kasoo qayb gashay dood celimeedkan ayaa waxay sheegtay in dowladda garab istaagi doonto haweenka soomaaliyeed si waxbarasho ay u helaan siday haweenku amase gabdhuhu wax u baran lahaayeen iyo caqabadaha gabdhaha haysta iyo siday uga gudbi lahaayeen ururka haweenka qaranka guddigii safulinta golaha dhexe iyo xubnaha marti sharafta aqoon-yahanada indheergaratada iyo dhammaan dadka kasoo qaybgalay shirkan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaa farxadii ah inaan maanta ka wada qayb qaadanno barnaamijkan amase xafladdan sida wanaagsan loo soo abaabulay oo ay soo abaabulaan haweenka qaranka ayagoo kartidaas iyo maxay ahayd todadaalkaas ay tahay wax ay maaragtay ay u leeyihiin caado oo ay dadnimadeeda iyo aqoonteeda iyo waxtarkeeda leeyihiin iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynna waan ku faraxsannahay waxaa mar labaad aan u mahad celinayaa hay-adda barnaamijkan maanta halkan noo keentay siidana waan soo dhaweynayaa waxaan meeshaan barnaamijkan waxaa weeye gabdhaha maxaa weeye gabdhaha waxaa la maxaa waa maxay maxay tahay muhiimadda ay leedahay waxbarashada gabdhaha muhiimadda gabdhaha waxbarashada ay u leedahay waanu isla wada ognahay waxaad la socotiin haweenku waa lafdhabarta bulshada kasta oo caalamka jirta haweenku waa macalinka qoys kasta oo adduunka ka jira haweenku waa ababiyaha afbaraha koriyaha iyo kobciyaha iyo caruurta haween waxbartay amase haween barx waxbartay waxay la mid tahay bulsho waxbaratay marka taas waxaan leenahay haweenku kaalin muhiima ayay ku leeyihiin waxbarashada in allaale intii wax soo baratay iyo intii maxay ahayta maanta wax taqaana haweenkaa wax soo baray maxay ku soo bareen waxaad la socotaan haweenka soomaaliyeed weligood iyo allahood waxaa weeye dad naftooda horayaala dad kaalin la xaalla kaga jira arrimaha bulshada waxaad la socotaan haweenka soomaaliyeed inay taariikh dheer leeyihiin inay weligood iyo allahood ay ku jireen baal dahab ay ku qornaayeen sida aad la socotaan halgankii gobonnibadoonka haweenku kaalin libaax bay ka soo qaateen waxaad la socotaan dowladihii ka dambeysay dowladdii kacaanka madaxweynaha ka ahaa maxamed siyaad barre haweenku kaalin lixaadli ka qaateen fidinta barnaamijyada dowladda maxay ahayto bacaadcelintii shalaambood iyo marki iyo janaale maxay ahayto guryahan maanta qurux badan aan ku jirno oo lagu dhisi jiray iskaa wuxu qabso ololihii reer miyiga waxaad og tihiin inay haweenku ay dhabarka ku wateen inay boorsadoo dhabar ku wateen ay seejo kasta haweenku geynaayeen taas waxaanu garan karnaa inay haweenku kaalin lixaadle ku leeyihiin maxay ahayto waxbarashada ilmahooda ayaanu ognahay marka kolay dib baa ugu soo noqon doonaa
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قار كمدة وين كسوق قليل مناسبة ده وانا حقا الميكروفونك أيادين إذا درين كودا كهذي سيدا وأركان دوت علميات كان لوها اللي سيدا أقول تودا أما وحبرشة تودا كرلو قاد لها وين كصومالية ده. سلامتوا هؤلاء الصومالية هذين وحبل وعروتين عنان كأبا بنتي دوسيد آدم أو إن عن محيه أدرنا أو ويني جبر بحقوق بالليين هؤلاء بحقوق دودا عن إلى علينا كبرها آجي أنا يوفى عن هاي وأنا مد دار وين الجدرنا وحبل الشرع إلا جي عروته ومد من يملع بالشرع وحبرتها أقام ورمر أيهيرتها بشري أن وحبرنا ويتنتا مركا وحنوبا هنهي إن عن هواكي إن عروتا يرير هذا الصوك عيسى هواكي ورارتا إنتا بدل وحمي برنجر وحير أيا مارتي هو يوين في عن كرسنجر إنتا كلا ويلكم بابا لور برنجر مكا بابا العقيقة قبل يقول كان درسان أياي ساقا راكا ما ترتم أياي ساسي ويجرين بلقى وراه ويوينكو قبلنا أياي جكلا يقا أياي ويجرين ayagoo marka aan garanayn wax barashadu waxay tahay iyo faa'iidada ay leedahay hooyo badan oo garanay baa jirtay laakiin hadda runtii haweenka hadda generation kan jira hooyo ay waxay fahmayaan min hore maanta waxaan nool gabadhii in ay u maqan tahay qoyskii ay gabadhu u maqan tahay dagaaladii civil society-ga wixii dhacay gabadh qoys u maqan ayaa soo badbaadisay shacabka dhahan kaliya waxaan imanaynaa banaadir ama waxaan tagaynaa gobladan kale oo aan isleenahay waa nadiif oo ma joogaan dadkii ka baqanaya inay u tagaan markaa marasho taasina waa dhibaato weyn oo na haysata tan saddexaad oo aanu aan isleeyahay iyadana waa dhibaato kale oo xoog leh wax information ku saabsan inta ilmo ee iskuul dhigata inta aanan dhigan oo la hubo ma hayno dadka qaarkood waa baadiya maadiya kuwa yihiin dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay reer guuraa yihiin oo hadda waxay u bixiyeen IDPs waddanka gudihiisay maalinba meel tegayaan dadka qaarkoodna meel iskuul ku yaala maba deganaba marka data ma hayno national data wax layidhaahdo ma haysano information waxaan aruurinaa sanad kasta iskuulaadka ee wasaaradda ka warqabto yaana soo gaara kuwii markaan fiirinay numberka iskuulka ayna siiyaan oo sanad walba iskuulka dhigta wax caqligala mahan inaan iskuul siinayn ilmaha soomaaliya ku dhashay oo dhan sababto waa naqaanaa dadkeen inta la egyihiin approximately waan garan karnaa waxay yihiin numberka ma hubno datada ma hayno laakiin waan garan karnaa intay noqon karto marka waxaan isleenahay dad badan yaa banaanka ku noolan wax iskuul aanan u haynin ama aanan siinin ilaa iyo hadda tan kaloona haysatay waa management and available resources ma haynin maxaa la dhihi jiray waqtigii dagaaladii ka hor waxaan haysanay siyaasad waa policy and act oo waxbarashada ku saabsan siyaasaddii ugu dambeysay waxay ahayd taasi qof boorka ka jafay ama hagaajiyay ama abdaywiilasha qodobka labaad waxay ka qayb qaadanaysaa markay waxbarato horumarka dalka ka jiro fiil walbo midka saddexaad markii ay guursatana waxay dhalaysaa ama soo saaraysaa mujtamac horumarsan oo akhlaaq fiican oo waxbarasho leh ugu dambeyntii waxay caruurteeda hooyada waxbaratay ay ku abaabulaysaa xoogana saaraysaa inay gabdhaheeda waxbarto haddaan idin siiyo qiimaha waxbarashada haweenka shicir carabi ahayna kugu sheegayaa alumu madarasa idaa acadadha acadad shacabi tayib alqolob ujeedadu waxa weye hooyo waa dugsi haddaad diyaarisid gudahana daawadayaal intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka gaarka ahaa oo aan kaga hadlaynay dood cilmiyeed ay soo qabanqaabisay hay-adda fsom iyo weliba ururka haweenka qaranka soomaaliyeed taasi oo laga hadlayay sidii dumarka soomaaliyeed doorkooda waxbarashada dib loogu soo celin lahaa intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijka mid lamida sida ayuu nabadgelyo.